kalfadhigii 8-aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saakaasi rasmi ah u furmay. Kalfadhigan ayaa ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka. Xogeyaha dawladda hoose Suhayl Maxamed Cali ayaana golaha u akhriyay 5 qodob ee lagu doodi doono kalfadhigan oo socon doona muddo 3 bisha ah. Waa halkan inooga furmi doona kalfadhigii 8-aad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Ilaahay baa mahad leh inoo ogolaaday inoo nabad qabna caafimaad qabna halkan inuu isugu keeno mudanayaal kalfadhigeenani ajandihiisu wuxuu ka kooban yahay 5 qodob oo waraaqaha laydin qaybin doono hortiisa laydin qaybin doono ku xusan qodobka koowaad oo ah 2 qodob oo bandhin inoo ahaa ama kalfadhigii hore lagu ballamay in dib loo soo akhriyo xeerka nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo xeerka iskaashatooyinka qodobka 3-aad oo ah wax ka beddelka mashaariicdii miisaaniyaddii 2022-ka oo aynu si lamsan ah u qaadanay mudanayaashuna si tafatiran muxuu ahaayey goobihii wax laga beddelay looga warbixin doono qodobka 3-aad oo ah curinta xeer hoosaadka qodobka 4-aad oo ah curinta xeer hoosaadka warshadaha ee degmada Berbera iyo qodobka 5-aad oo ah Allahu naxariiste maayarkii maayar Siciid Daawud oo shil gaadhi ku geeriyooday askarigii la socday magtiisii oo iyadana golaha in badan hortiilay in iyadana wax laga gol ay ka doodaan mudanayaashu marka qodobadaas uu ka koobnaan doono ajandayaashiisu. Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay qodobada horyaalla golaha kalfadhigan 8-aad. Kalfadhigii 8-aad fadhigiisa koowaad ee maanta insha Allah ku dhigi doonaa mudanayaasha golaha deegaanka iyo waajibaadkooda oo ah in guddiyadu ay soo curiyaan hona keenaana ajandaha wixii lagu darayo labada guddi ee guddi hoosaad ee arrimaha bulshada iyo guddida horumarinta howlaha guddi jidadka waxay noo soo gudbiyeen qoraallo. Qoraalkaasoo aada soo gaaray oo 2 qaybood noqday, qaybna wax kalfadhiga lagu daro oo laga curiyo, qaybna warbixina insha Allah waan iska warbixin doono wixii naga muuqanayay naga weydiin doonaan insha Allahu wixii aan uga jawaabno hadhowtan haddii loo arko inuu noqdo inaan kalfadhiga ku darsanaan ku dartano insha Allahu. Sidaa inoo horyaalo madashan ama kalfadhigan golaha deegaanka wuxuu kala maqnaaday muddo 2 bilood ah. 2 bilood markuu si yimaado wuxuu halkan u joogaa inuu bulshada u curiyo wax ay horumar ku gaadhaan oo wax ka taraya hab-nololeedka iyo waaqa ammaanta jooga mar walba. Sidaa awgeed anigoo u mahadnaqaya golaha deegaanka oo runtii damqasho badan iyo dadaal badan iyo wanaag badan ba u haya bulshadooda. Kalfadhigii hore waa inagii qaadanay kalfadhigii ka horreeya waa dadka loo qaaday in leerka maxaa ku lagaga jabiyo oo mashaariicda horumarinta laga saaro. Markaa si guud buu goluhu isla qaatay in laga saaro mashaariicda horumarinta. Maantana kalfadhigana waxaa ku jira qodobkaas oo ah in la taabto qodobadii sidii kii hore u ahaynba aynu cadaynay si miisaaniyada dhaqanka lagu noqdo. Sidaa awgeed waxaynu furan doonaa gudageli doonaa insha Allahu kalfadhigeenna, waxaanu qodobqodob uga doodi doonaa insha Allahu qodobadeena horyaalla. Waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allahu wixii naloo yimaday aynu bulshada wakiilka kaga ahayn. Sidaa awgeed waxaanu ku ekaan doonaa qodobada ina horyaalla. Mudane kastaana wuxuu xaq u leeyahay marka dooda la siiyo inuu doodiisa u dhamaysto kuna ixtiraamo mudanaha kale ee dhiggiisa ama garabkiisa fadhiya fikirkiisa. Mudanuhu fikirkiisa iyo dareenkiisaba wax uu sheegi karaa una cabiri karaa, isaguna baa shaqsiyadiisa ku mid kale cidna kuma matalo. Marka hadduu mid kale kasoo horjeedaa oo fikirkiisa mid kale ka duwan yidhaahdo, macnaheedu maaha adigaa lagu jeedaa ama adigaa laga yahay. Saasaynu ku gudageli doonaa insha Allahu kalfadhigeena 8-aad fadhigiisii 1-aad.
وياسين جامعه علي تلفزيون كعالمي قاه بلشة تي في مقالده بربرا. هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. كفرحي إيه الكاغاز حابت هذا يقراب دعض ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه أدلعك هديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيه أدلعك ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي دي هاجة مالية ديد. سلام عليكم. سلام عليكم. waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac